dowladda iyo shaqaalaha shirkadda albaasha. Runtii maanta waxaa weeye maalin farxad ah in aan halka ka dhagax dhigayno guriga haddana la tusay sifaadkiisa oo noqon doono meesha laga maamuli doono guud ahaan dakhliga Puntland ee wasaaradda maaliyadda u qaybsanaan doonto. Waa runtii horumar aan isleeyahay, wuxuu qayb ka qaadan doonaa mustaqbalka kobaca dhaqaalaha ee Puntland ay tiigsanayso. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo shaqada uu qaban doono iyo sida bangiga uga soo horjeedo iyo bangiyada kaleeto oo qaarna dhisan yihiin qaarna la rajaynaya inay eriyadan ka dhismaan, waxaan rajaynaynaa inay eriyadan noqoto meelaha dhaqaalaha iyo lacagta saldhigga u noqon doonta ee Puntland, qaybna ka qaadan doonta dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya iyo geeska intaba. Marka runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhanba in hadafkii noocaas ahaa ee dowladdu ay lahayd iyadoo weliba waqtigu adag yahay in ay qorshahaas ay ka dhabayeen oo ay rumeeyeen. Waana rajaynayaa insha allah albaasha inay ku guulaysan doonto, maxaa yeelay kii hore ay dhistaa horteenna. Marka waan rajaynayaa kaas midka qurux badan inuu ahaan doono kan. Marka insha allah khayr badan baan idin rajaynayaa. Waana ku faraxsanahay inaan maanta u taagannahay xafladdan dhagax dhiga.